بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. مرقاشينا مركي على يقي طوخاقة يقوليها نوع عالتعيشي وحن كسو أوروبية قوليان سببها عنو دورتنا وحا كمي دورتنا وقولي سيدا على هاي سيلينج ودير وقولي آدي آدو ونكسن وهاي سيلينج وقولي لحقل كاكوبان يشان مسقلون وقولي إلا أفر كوني يشان بقولو سكوير فيدا له بيس ما تكون لسانتا هاي دحدو لسانتا هاي دوشو لسانتا هاي مركي آد بدوه لدون تاسعونه وو ورنا على شيدان كيالي وايد السلامي وضيق ساق ورقبتان مريكة بيمي وجد كأوين هالكوي مع ذي واحد إنا عند عند يو وهدي عن كهلو عن مركزي وضيق وربتي رسمي على كدكتو وهالك على كدكتو الحمد لله رب العالمين مريكة مع كهلي وحيا بضن وأنا كفي لينين مركي هرتنا صورة يصوتون عن رجاهسن بان هالك كهلي وأي كم تاي قف إنه قري ليه دقي كرو waxaan taaganahay kiradi yurub waa kala raysan bal hadda guriga kana eegaya hadduu qalciyana waa qaadanaya soo sidaas ma aha ciine aad iyo aad maad san tahay guriga sidaad ku arkay shorti waa guri aad weyn oo bangala waa 6000 oo square feet guriga wuxuu leeyahay horta laba fadhi fadhi hoose fadhi dusha iyo fadhi sare waa saddex fadhi weeyaan wuxuu leeyahay afar musqulood qolalkuna waa 6 guriga wuxuu kala leeyahay wax yeelo four seasonal oo ardaa u eeg dabada markaad ka baxdan waxaad tagaysaa wax yeelo balcony oo lagu talagalay caweyska guriga sida waa kasoo gurigana waa custom made oo guriga lagu talagalay inuu qofku la yimaado naqshadiisa wuxuu kala wataa shiilo guriga waa high ceiling halka waxaa laga saaray laba qol oo ay ahaan lahayd waa laga saaray si qofku u arko magalaysta dabaqadaha sare ee waaweyn guriga hadda laabto sida kale wuxuu ka samaysan yahay daaqado waaweyn oo isku wada furan oo ay dadka qaar ma jecla ciriiriga gurigan sida loo arkay sawa wuxuu leeyahay isaguna saddex hawo gadis buu leeyahay oo air conditionkii iyo solar systemka inta buu leeyahay wuxuuna ku shaqeeyaa waxa la dhaho maayada dabka haddii maarta dabku kaa go'o dab gaara ayuu leeyahay wuxuu kaloo leeyahay laba fireplace oo dabka kulaalisa caweyskii sida ardaaga oo kale marka nimanka tagno dusha markaad tagto guriga hoosta markaad soo egto waxaad arkaysaa gurigii oo dhammaan ilaa halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sareysa isu furan dadka qaar baa noocaa jecel halkan haddaan dib u eegno kijada kijada wuxuu leeyahy guriga laba kijo tan waa taa dadka ka siinaysa cuntada ta ka dambaysana waa taa cuntada kusoo kelinaysay waayo dadka qaar ma jecla qiiqa iyo naqaska iyo suurkooda iyo maryahooda ay galaan guriga waxaa lagu sameeyey shino wi-fi markaad cuntada karinayso wi-fi guriga aad ka daari kartaa ka karin kartaa laakiin markasta biilka bixi yaan electriga lagaa koosan dheriyo dabka kuu saaran meesha kugu guban marka waxa weyaan guryahani waa guryaha noocaasa wuxuu kaloo leeyahy wax leeyahay double oven hadaa halkaa kaadso double oven waxa weyaan laba oven oo istuu saaran oo midna uu yahay kii lagu karinayay ee mudada dheer qaadanayay midna uu yahay kii xawliga amba dhaqsaha u karinayay layihahdo microwave marka horta gurigu dhammaan waa sidaas waxyaabahan kusoo kordhina waxa weeyaan gurigan dhagxan aad arkayso waxa weyaan waa dhagaxi dabiiciga magaalada laga qoday dowladda maraykanka waxay uga sheegay guri kasta oo la dhisay waxyaabaha dabiiciga deegaanka u ah meesha uu yahay qayb ka mid ah inay guriga ku jirto marka dhagaxan waxaa laga soo saaray xaafadan oo la yihahdo meel guur marka guriga haddaan ku sharxo dhammaantiis waa caynkaas markaa dibadda u baxdo wuxuu ku fadhiyaa point 2 acres waxaad ka dhisan kartaa beer waxaad ka samayn kartaa waxyaaba kale activity marka gurigu waa caynkaa kusoo dhawow wuxuu kaloo leeyahay haddaan kuu sheego guriga qoriga laga sameeya bal loox laga sameeyey saddex loox ayaa waddanka laga isticmaalaa oo waddankayna ku isticmaali jirnay midi waa lebiga midna waa garoonka midna waa geedaha halkan waxaa laga yihahda markaa waa jeeri muhaag iyo mugaagani baa la kala yihahda markaa guriga dhammaantiis waxaanu ka samaynay garoon garoonkaa waxaa lagu talagalay dadkii reer gaashaamaa mararkii garanugliya gaashaama joog jiray geedkaa garoonkaaba yaqaaneen markaa geedka quwaaxiis wuxuu ka samaysa anigaba garoonkaa waa aqaano kaa dhuxusha ka shinde waa kaa dhuxusha ka shinde marka hadda garoonka haddii la sagartay waa geedkii reer halka guryaha qaar baanu ka samaynay waxaa layihahda sugarkayn amba quwaax markaa guryaha soomaalina ma jecla markaa inta badan guryaha dhammaantood oo caynkaas isku soo wada duub waxaan ku go'aaminayaa dadka soomaalida waa dad liibaanay oo kobcay xaggi dhaqaalaha iyo xaggii deegaanka taas waxaa gow ka ah guri iibsashada waxaana kow ka sii ahaa imaatinkaaga oo kaleo isaguna furo ah oo soomaalida u kala dabqaaday waayaheeda soomaalida meel kastay joogto iyo deegaan kale isla joogto waa isku waayo waa isku aragti markaa midaynteenna dhaqankeenna wanaageena iyo dhaqaalaheena wuxuu ku dhisan yahay guri aynu wada abuurano iyo inagu isa soo saarno dhaqaalaheena wareejina bismillaahi raxmaan raxiim magaalada Minneapolis aan joogaa saa idin sheegay dalka markii hore waxaanu imid inaan indhaindheeyo oo haddii aan ka helo aan yurub kasoo digarabto wax badan iguma qaadan fikir badan iyo wadatashi badanna igama baahan markiiba go-aan degdegaan gaaray mahadaha ka gaartee ganacsade walaalkay Mustafa Martin ayaa la ii keenay
oo Soomaalida halka ka saacida qaabkii ay guriyo u heli lahaayeen runtiina ah broker ee maxaa ku raadayay dalka Mareykanka cadaan iyo madow gaalo iyo islaam ba aad looga tixgeliyo galaan gal fiicana ee suuqa u leh guriyo badan oo soo tusay waa ila dadaalay baan oran karaa haddii dhinacna ganacsi waa kaga jira laakiin haddana Soomaalinimadii kama marno oo waxa weeye mar walba waxa uu jecelaystay waxa ugu fiican inaan helo haddii tahay xagga quruxda iyo isagoo jeebkayga dhaqaaleynaya haddii tahay dhan qiima waxa u naasilay haddii ahaan lahayd dhinaca quruxdaba guriga ugu naqshada fiican ugu quruxda badan qiima ahaana kan ugu naasilan alxamdulillah rabbil caalamiin dadaal dheer ka bacdi waxaan go'aansaday guriga kan inaan qaato guriga kani waa guri ilaali xuqul ka kooban runtii qaabka loo dhisay aad aan ula dhacay aniga aad igu filan aan is oran karo munaasibba kuu yahay waa meeshaan ku raaxaysan lahay adduunyada haddii dhowr maalmood baa lasii joogaa mar haddii jeebka maxaan ku yidhahdaa waxay soo galeen waxaan jecelahay dhowrka maalmood inaan si fiican aan uga noolaado marka walaalkay waxaan leeyahay aad iyo aad aan u mahadsan tahay dhiilkaasi waa dhan weeye dhan weeye waxaan rabaa oo kale inaan halka ka xuso dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan shiino culeyow adigoo jarmal degan oo soomaalinimada ka sugo nin jarmal ah sidee kugu suurtagelaysaa inaad guri halka uga iibsatid waxaa jirta dadku waxyaaba aysan faahfaahsanayn baa jira aniga nin ganacsada ah baan ahay runtii dhaqaale badana wax iga soo galaa shirkadaha kan maaragtay silicon valley fadhiya youtube iyo maxaa ku dhahdaaye meta ama facebook saa u taqaaniin shirkadahaas marka waxaa jira wax la yidhaahdo heshiis ay wada gaareen jarmalka iyo mareykanka mareykankuna uu kula jiro jarmalka keliya maaha dalal badan oo caalamka ka mid a heshiiskaas wuxuu dhigayaa in muwaadiniinta labada dhinac ku kala nool waddankii ay markaa joogaan maaha ee dalkiisii uu cashuuri karo oo aysan ku dhicin laba cashuur oo kale si loo fududeeyo isguurka iyo isdhexgalkii maaragtay dadka marka halakan marka anu guri ka iibsanayo waxay ka dhigan tahay anuu jarmalka guri ka iibsanaya runtii jarmalka marka la joogo oo kale ama yurub oo kale waxaa laga yaabaa in soomaalidu inay guriga ka iibsato inay iska adag yihiin oo xataa xagga aaminaadda waxaa laga yaabaa inaan aad lagu sii aaminin laakiin minneapolis markaan imi cariga mareykanka waxaan ku arkay soomaali halkan dhex gashay waddankii iyaguba ka mas-uul ah xeerarka soo saaray xildhibaanna ah qaadiya ah qareenna ah askar ah meel kasta jooga taasi waxay keentay marka inay dadkii ka mid noqdaan wax loo fududeeyo la aamino maxaa ku dhahdaa guri dee guriga kan qiimuhu ku kacayo ma wada shubayo mana wada hayo laakiin qayb ka mid aan sii shubayaa intii kale aan kirada ku bixin jirayna waxaan leeyahay mulkiyadeeda leeyahay bay tartiib tartiib maxaa ku dhahdaa iiga bixi doontaa dadka soomaaliyeed ee halkan degan walaalkaybaa maxaa ku dhahdaa qorshahaas usoo dejiyey taasaa ku kaliftay inay dad badani maanta dad milkiiliyaala oo deegaana ay yihiin oo guryo iyagu leeyihiin ay degan yihiin halka horey ay guryo dad kale lahaa ay dulsaar ku ahaayeenoo ay lacag badanna bishii ka bixin doonee ka jireen markii la doonana laga saari jiray ama maalin kasta la dul taagnaan jiro halka iyo halka iyo halka maxaa saa u yeesheen la oran jiray marka dad kaloo yurub jooga na waa ku dhiirigelinaya waxaa leeyahay waa awoodaan kaalaya aad iyo aad baa u mahadsan tahay waxa weeye sidaa waxay ugu fududeysay haddii nin ganacsi ku jirana waa ahay haddana haddii soomaalinimadii meesha kama marnayn waa ku mahad celinaya waxaana rajaynayaa dadka ila midka ah ama halkaas joogeen ama dibad iyo meel dheer ka yimaadeenna sidaa ay soo dhoweysay qiimaha leh si la mid a inaad usoo dhoweyso iyadoo imaha haddana waxaynu hal qodob baan sii yara baritaanayaa arrintaa uu sheegay dan wadaagta guuda xagga cashuuraha ka faa'iidaysta qof kastoo imika maalgeshi ku sameeya maraykan 500,000 green cardka farta laga saaraya dadka soomaalidana waa loo fura meesha adduuntada joogo maraykanku waa shili lala soo gab qabiilkaa doonto ahow taas waa intaad mahadsantay hadda inaan qaaliya intaan cabdiboos u dhiiban oo nala shaqaystay oo assistantka ah ayaa hadda kusoo dhawaynaa daruuro oo matasho xagga haweenka ummadda soomaaliyeed oo dhan soo dhawow daruuro maasha allah tabaarik thank you martin shiini hortay soo dhawaaw aniga waa iska garanayay inaad ka heli doonto magaalada marka maasha allah tabaarik aad iyo aadna waxaan uga helay sida walaalahaaga wadamadaas kala degan aad u dhiirogelisay marka maasha allah adiga sida ilaahay wax walba kugu fududeeyey iyagana insha allah kugu fududaan doona soo dhawaa amiin
إلى ما أنت سيدي واجو بري واسعون إن يقولي على شيرة وحكت دورة شبضة لا بقول بري على صوت سيل لكن بقول كان ودي و جزيرة دي دائما الولد وقمر سوى عن شيء كتير ما هو حالا إن إلى هو بركيو وكمان تنا دول مهتمين لو هذا هوش ولا هو جب جبو إما كل واحد نسعيه إنه وراقي يبك ما شاء الله.